gudoomiyaha xisbiga wadajir cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada muqdisho ayaa tilmaamay in al-shabaab ay ku milmeen hay'adaha dowladda gaar ahaana kuwa amniga iyo hay'adaha dakhliga waa siduu sheegay isagoo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi gaar ahaan kuwa amniga iyo hay'adaha dakhliga sidoo kale waxaan la soconnaa oo dhammaanteen aa ogtihiin inay canshuur ka aruursadaan qaybo kala duwan oo ka mid ah ganacsiga dadweynaha soomaaliyeed iyo meelaha ay dowladdu gacanta ku hayso ugu weyn tahay dekedda ay ugu horeyso waad ogtihiin in al-shabaab ay canshuur ka qaadaan konteynar kasta oo dekedda yimaada oo xogta aan haynana ay sheegayso inay konteynarkii 40 feet ahna ka qaadaan $160 kii 20 feet ahna ay ka qaadaan $100 waxay kaloo al-shabaab ku helaan xogta la xiriirta arrimaha dhaqdhaqaaqa dekedda oo waxay awood u leeyihiin sida aan xogta ku hayno in ay helaan waxa ka soo dega dekedda dekedda waxa ka soo dega saa ogtihiin mara shirkadaha soo rara alaabta shirkadda turkiga ee albayrak ee dejisa dekedda gacanta ku haysa iyo kuwa xamaalka dekedda ka dhura intaaba ka rara saddexdaasba biilasha ay ka soo dejiyaan dekedda al-shabaab gacanta ayay ku haystaan waxaan haynaa oo la kulanay ganacsato soomaaliyeed oo markii la weydiiyo inay bixiyaan dakhliga ama canshuurta ay shabaab ka rabaan la soo hordhigay wixii ay dekedda kala soo degeen oo la yidhi waxaan iyo waxaana la soo degteen al-shabaab hadda waxay marayaan in meesha la yidhaahdo tuulada mubaarak la yidhaahdo qof kastoo ganacsada wax la soo dega fayl looga furo registration number la siiyo fayl halkaas uu ku leeyahay ayay hadda ay maraysaa waa arrin runtii aada iyo aada looga naxo waxay kaloo marayaan inay qaadaan waxa la yidhahda domestic revenue canshuur aruurin gudaha dalka ah oo ay ka qaadayaan dalagga beeraha sida liinta la dhoofiyo oo ay ka qaadayaan xoolaha la dhoofiyo oo ay waxay kale awood u yeesheen in contract kasta ama qandaraas kasta oo la galaa inay 5% canshuura ay al-shabaab ay ka qaadaan ma jirto nootaayo magaalada ku taalla oo kala wareeji karta dhul iyadoona al-shabaab laga siinin kadkooda ama dhiilkooda baabuurtii gobollada aadaysa waxay ku guulaysteen inay ka soo leexiyaan jidadka ay kontaroolaan dowladda ay u soo leexiyaan deegaanada ayaga ay gacanta ku hayaan siday keligood uga qaataan canshuurta waxaan ognahay inay odayaashii soo xulay ergooyinka ay u yeereen oo ay ku yidhaahdeen waxaa liinka rabaa 4 qoray 4 boosh oo toobakeen ah inaad keentaan waxaan ognahay inay qabiilooyinka soomaaliyeed heshiis la gelayaan waxaan ognahay in dhaqdhaqaaqyada xagga dhaqaalaha bangiyada iyo xisaabaadka xawaalada oo dhan ay gacanta shabaab ay ku haystaan waxaan ognahay in la hordhigay dowladda taleefanada dadka soo wactama oo soo waca dadka ganacsatada oo la yidhi waa kuwan dadkana soo waca taleefanadoodana ma qarsana oo wax tilaaba ilaa hadda dowladdu aysan ka qaadin waxaa marka shaki weyn nagu dhaliyey waxa dalka ka socdaa ma lays og yahay shabaab iyo dowladdu ma dad xiriir oo is-og oo wada shaqaysanaya u baaqaynaa dowladda inay xoogga saarto howlaha loo igmaday oo inay gacan ka siiso dadka reer mudug inay gal mudug inay dhistaan maamulkooda ee ma aha hawshii maamulka uu qabo lahaa inay ku mashquulsanaadaan waxaan ognahay dowladdu inay xasaasiyad ka qabto shirarka dib heshiisiinta ee ka socda deegaanka oo aysan wax taageero ah aysan u fidinaynin oo ay ku howlan tahay kalageynta dadkaas tashada talada iyo wadatashiga u jooga waxaan dowladda leenahay waxba sasa ka qaadinina inay dadku deegaanka tashadaan oo ayahooda ay ka tashadaan oo ay danahooda ka tashadaan uma baahnid inaad ka sastaan ee waa inaad gacan ku siisaan waxaan sidoo kale rabaa inaan ka hadlo arrinta Jubbaland oo dowladda aada moodo inay shaqo ka dhigatay inay doorashada Jubbaland ka soo saarto madaxweyne ayaga ay wadato ee ku kalsoonaa leedahay sistemkii u yaalay dowlad goboleedkii Jubbaland oo baarlamaankii iyo golihii fulinta iyo guddigii doorashada hawsha ay wadaan in ay ku kalsoonaa leedahay oo har iyo habeen ay ka shaqaynayso sidii baydhab oo kale inay adeegsato ciidamo dowladaha deriska aqaarkood waxaan ugu digaynaa dowladaha deriska aqaarkood oo shaki badan ka soo ifbaxayo inay rabaan dhaqankii baydhab oo kale ay la yimaadaan inay arrinta Jubbaland howlahaas faragelinta guracan ah ay la faragalaan.